بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي قوة عبد القادر محمد عبد الله عكاشة قدوميه قارضة يوروب حسب قوضاني ما أنت أو أه مالين وين أو قيمة وين له أو أه سديدي يتوبان كيمي بقول 2017 waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer somaliland meel kasto ay joogaan haday tahay qurbaha iyo hadday tahay gudihiiba waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waa lix iyo labaatan guuradii kasoo wareegtay maalintii aynu xurunimada qaadanay nineteen ninety one kii marka dhammaan salaan guud ayaa idin soo dirayaa shacbi weynaha reer somaliland waxaan si gaara u salaamayaa xukuumadda oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku uga horeeyaan waxaan salaamayaa golayaasha baarlamaanka iyo guurtida waxaan salaamayaa madaxda kale ee iyaguna sharafta leh somaliland waxaan si gaara iyagana u salaamayaa oo qiimo aada u sarayso ku salaamayaa aniga madaxdaydii xisbiga wadani hadday noqoto guddoomiyihii xisbiga iyo hadday noqoto hogaamiyihii e hadday noqoto guddoomiyihii kumeel gaadhka ahaa iyo xogayihii guud iyo dhammaan waxaa weeye madaxda kala duwan ee xisbiga waddani iyagana waxaan leeyahay hambalyo aighteen may hambalyo waxaan kaloo iyagana si gaara u salaamayaa taageerayaashii xisbiga waddani ee qaaradda yurub ee anugu aan mas-uulka u ahay iyagana waxaan u dirayaa salaan hambalyo ilaahay aighteen mayga aight maygeeda kale caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqahaynagu gaadhsiiyo waxaan kaloo taageerayaasha qaaradda yurub u gudbinayaa إن فرين إيجا تمين مدحدي أدي تهاي قدومي حس بجا عبد الرحمن عرو يا أدي تهاي هو جامي هي حس بجا حرس حات حسن حات علي إن سلام تانا إيجا قدوم يا هم بليدا أيدين سوديريين أدي تهين تاجرياشي وداني إقارة ديروب إن إنت أمر كان كسي قدبو وحنش على إن أن يروح الصو سديدي كمي أو أه ما أنت كوبي جن الحلاط الجوردي إن وأدي أد وما لأدي أد قيمة أله runtii siddeed iyo tobanka wey waxa weeye waxay xambaarsan tahay maalin aynu halgan iyo dhiig badani usoo daateen oo dadkan dhibaato badan loo geystay oo ay guulaysteen waa maalintii ay guusha haleeleen weeye waa maalintii lixdankii xornimadii lixdankii ka luntay ay dib ula soo noqdeen weeye waa maalin shacabka reer somalilan qiimo aad iyo aada u sarraysa kula weeye waxaan intaa uga gudbayaa oo aan doonayaa inaan intaa ku daro ayaamahan waxaa jirtay iyadana markii magaalada muqdisho ee dalka aynu jaarkanaha e soomaaliya ay dowlad cusub ka dhalatay dowladdaas oo hormoud u yahay madaxweynaha soomaaliya farmaajo in ay markay arkeen dhaliilo badan oo xagga gudaha somalilanda inay dib ula soo kaceen hankoodii ahaa dhibaateynta iyo xumaanta iyo xasdiga ay somalilan ku hayeen وحي بلابين دولة دو كونفورت وحي بلاوضي أم دولة الصومالية دو مشاركنا وحي بلاوضي دقال سياسة ديد أو قاون أي سومال لان لسوق شو وحد ديت هاي حق الدبلوماسية دا يا ديت هاي حق استبا يفرجلين حق حدود دولة رئيس سومال لان وحاصور دن وان وقد جينا ما ملكة وفرماتشو قامي وان وقد نهاي سومال لان واقرن ويه سنة سنة ويه واقرن ieteen sigistygiina iyadu iyadoo xor ah idinla timi oo doonaysay <laughs> in shantii soomaaliyeed laysu <laughs> keeno oo la midoobo oo soomaali mid noqoto laakiin markii aynu labadeennii midoobay aynu isku hungoownay oo dhibaato badan iyo tacaddi badan iyo maamulkii iyo dowladnimadii oo idinku aad wada qaadateen oo cadaalad daraalkaa ku kacdeen markii dambena ay dhashayba xasuuq iyo gumaad iyo dhibaato badani dhacay ay somalilan halgan dheer u gashay inay xorriyaddeeda dib ula soo noqoto

xidhiidhkii aynu adduunka la lahayna maalinba albaabbaa soo xidhmayey ilaa aan iminka is leeyahay albaabadii o dhan waa soo xidhmeen waxaase waxay ku yimaadeen siyaasad xumo inaga xagga gudaheyna ah runtii ictiraafka waxaa hormuud u ah markaad gudahaaga hagaajiso markaad dimuquraatiga dh ku dhaqanto markaad waxaa weeye cadaalad aad samayso markaad musuqa la dagaalanto markaad dowlad wanaag sharaf leh oo qiimo leh aad gudaha ka samayso ايا اعتراف كاونا سود وانا يا ادون كنا انديز كوكو سوى ذا يعني لكن انت كوداها لسبع سنة يو اين حسبية سنة يو انت دولدو اي مصق يا corruption ودو او العكتي ومدى انت تعدي لو دو او رباهنتي او لحرحرة يو او يو صحافة دي للي لنا انت مدح دي حسبية الحرة او أدوكتي اكتي مانتا مدح بدا نو حسبية ودنا سراكيل بدا كتيران تشالش كوتيران انت وحاسي كيران

waxyaabo badan dee dhibaato badan uu lahaa korrubtiinka iyo musuq isba kulmiyu la mid ahaa laakiin xisbigaasi wuxuu ku wanaagsanaa siyaasadda arimaha dabadda iyo ictiraafaadinta iyo saaxiibbada somalilan meel wanaagsan buu ka gaadhay laakiin maanta somalilan waxay maraysaa halkii ugu xumeed marka la eego xidhiirhkii arrimaha dibadda aynula lahayn taa waxaa ku caddaynaya dee commishinkii maanta doorashooyinku lacagtii heli jiray dabadda waa la joojiyey sanduuqii somalilan sida gaarkaa dhaqaalaha loogu shugu jiray waa la joojiyey waxaasoo dhanna waxaa loo joojiyey maamulxumo iyo xadhig iyo dil iyo musuq socda sideed iyo tobankameyna ma aha maalin aynu uun isruxruxno calin qaadanno waa maalin waxa weeye xambaarsan halgan dheer iyo dhibaato dheer oo aynu kasoo halgannay marka wixii aynu ka soo halgannay maanta inaynu inagu dib isku soo celino inagii is-xidhno inagii isjib dilno inagii siyaasad isku xidhno waxaasoo dhan foolxumay keenayaan marka

oo ilaahay roob ha hahau soo shubo dadka xanuunsanaya shubanku helay ee reer somaliland khaasatan bariga somalilann ilaahay xanuulada haka dulqaado wasalaamu calaykum waraxmatullahi wbarakaatu